waxaa madasha shirarka ay qariyaan doodaan ee magaalada jigjiga ka qabsoomay toobarka hoggaaminta 20 xaafadood ee maamulka magaalada jigjiga, kaasi oo ay kasoo qayb galeen dhammaanba mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka magaalada jigjiga. waxaana furitaankii toobarkani hadallo kasoo jeediyey maayirka maamulka magaalada jigjiga mudane Dayib Maxamed Jaamac. fasaadka xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida oo la rabaa in wax laga bedelo hadda ka hor laga soo hadlay, talabaadna waxa weeyaan isagana sidoo kale barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida isagana in la eego qodobo ka mid a inta kalena waxa weeyaan anaha mid xoojinta iyo midnimada hogaaminta xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida iyo hogaaminta dowlad deegaanka. ta kale waxa weeyaan xulashada xubnaha ka qaybgalaya shirweynaha xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida, shirweynaha tobnaad ee xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida. dankooda waxaa hadallo kasoo jeediyey maayir ku-xigeenka maamulka magaalada jigjiga mudane Maxamuud Axmed Carab iyo madaxa arrimaha siyaasadda ee maamulka magaalada jigjiga mudane Faysal Abiib Cabdulaayi. sidaan wada ognahay, hadda ka hor tobabarkii ugu horreeyey hogaaminta dhexe ee qaadanay maamulka ka maamulo magaalo ahaan, waxaan ka doodnay xeroosaadka xisbiga iyo barnaamijka siyaasadeed si qoto dheerna kulley waan uga doodnay qodobo aada u muhiima oo ka soo saarnay. marka qodobadii markii hogaaminta heerarkeeda kala duwani ay uga soo doodeen waxyaabihii lagu soo daray markaa barnaamijka siyaasadeed baa lagu soo dhexdaray. hadda dib baynu uga doodaynaa wixii fikirkiina ahayd kusoo kordhinaysaan baa markaa dhankiina kasoo baxaya. waxaa iyo waxaas waa in laga reebo, waxaa iyo waxaa qodobka iyo qodobkaasna waa in lagu daro. si fiican baad u dhuuxaysaan insha allah marka barnaamijkeena siyaasadeed qaabkaas uu socon doono. tobabarkan ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa faahfaahin naga siiyey ujeedooyinka loo qabtay tobabarkani maayir ku-xigeenka maamulka magaalada jigjiga mudane Maxamuud Axmed Carab. bismillahi raxmaan raxiim. magacayga waxaa la dhahaa Maxamuud Axmed Carab, maayir ku-xigeenka maamulka magaalada jigjiga. marka koowaad waxaan salaamayaa bahda raxiim. magacayga waxaa la dhahaa Maxamuud Axmed Carab, maayir ku-xigeenka maamulka magaalada jigjiga. marka koowaad waxaan salaamayaa bahda TV oo nagu soo booqatay tobabarkan maantaan hayno. runtii aad baan ugu mahadcelinayaa. marka koowaad tobabarkan maantaan haynaa waa tobabar aanu hayno maamulka magaalada jigjiga, xubnaha kabineetka iyo maamulka xaafadaha qabaleyada kala duwan ee ka koobantahay magaalada jigjiga. tobabarkuna wuxuu la xiriiraa arrimaha xisbiga. tobabarkan waxaa lagu soo bandhigi doonaa dib u habaynta anihii cusub ee xisbiga lagu sameynayo, uu ka yahay xeroosaadka xisbiga in dib loo eego wixii maaragtay laisleeyahay uu maaragtay waa in wax laga bedelo macnihii kii oo maaragtay xubnaha xisbiga qaybihiisa kala duwan iyagoo maaragtay fikirkooda ka dhiibanaya in dib habeyn lagu sameeyo xeroosaadka xisbiga, sidoo kale barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga isna in dib eegis maaragtay lagu sameeyo xubnaha heerarkiisa kala duwan ee xubnaha xisbigu inay maaragtay ka doodaan wixii cusub ee markaa waxa weeyaan laisleeyahay ummadda iyo dalka ayuu u dan yahay in maaragtay lagu soo kordhiyo. isla markaana waxa weeyaan xubnaha xisbigu intay si xorriyad oo macnihii wanaagsan oo afkaar kala duwan intay maaragtay ay ka wada hadlaan, isla markaana waxa weeyaan wixii barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga laga bedelayo in maaragtay ay lagu soo dhaweeyo shirweynaha xisbiga. sidoo kale waxqabadkii xisbiga ee 2 sano iyo barhkii lasoo dhaafay iyadna waxyaabaha maaragtay meesha lagu qiimeynayo laisla eegaya ka mid tahay. sidoo kale waxaa lagu soo bandhigi doonaa tobabarka waxaynu ogsoonahay shirweynihii tobnaad ee xisbiga dimuqraadiga shacbiga soomaalida Ethiopia oo muddo 2 toddobaad kadiba qabsoomi doona guddigii qabanqaabada qorshayaashoodii iyo shaqooyinka u qorshaysan iyo guud ahaan qaabka u diyaargaroobi doono ugu diyaargaroobi doono qabashada shirweynaha xisbiga. waxyaabaha maaragtay ayaan kusoo bandhigi doona maanta tobabarka lagu siinayo xubnaha maaragtay kabineetka maamulka magaalada iyo xaafadaha kala duwan qodobadaasa ka mid a Sacad Abbas Cali,
Star TV jigjiga.